taliska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa jawaano qaad ku jira goob fagaaraha maanta gudaha magaalada Muqdisho ku gubay. Cabdullaahi Yuriisow ayaana warbixintan inoo faahfaahinaya. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ee degmada Dharkeele ayaa maanta meel fagaaraha waxay ku gubeen in ka badan 200 oo jaad ah, kaasoo la sheegay in si sharci darro ah dalka lagu soo geliyay. Afayeenka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Doodisho ayaa baahda wardoonka u warbixiyay qaadkan ciidamada ammaanka ee goob fagaaraha maanta ay ku gubeen, waxaana arrimahaasi uu kala hadlay warbaahinta xilli uu shir jiraa'eed ku qabanayay halka qaadka lagu gubay. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. 22 November 2020 gubid qaad iyo xayiraad doomo iyo gaadiid lagu waday qaadkaas degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. annagoo tix raacayna amarada maxkamadda gobolka Banaadir iyo xaashiyaha ku kala sumadaysan maxkamadda gobolka Banaadir da'da la 573-2020 iyo maxkamadda gobolka Banaadir da'da la 574-2020 ee qusaysay gubid qaad iyo xayiraad gaadiid iyo doomo qaadka lagu waday. Waxaan maantay oo 22-ka bisha November u taaganahay fagaaraha saldhigga booliiska degmada Dharkeenley in aan ku gubno cadad qaad ah oo aad aragtaan cadada gaadiidka exhibitka ah ee jaadka lagu waday ee la qabtay waa 6 baabuur ah iyo 5 doomood oo qaadka daabulayay. Sababta qaadkaas aan u qabanayno sida ay ku micneeyeen maxkamadda gobolka Banaadir waa qaadkaas oo aan weli la fasaxin xayiraadii loo saaray ee COVID-19 dartiis iyo in uusan ka soo gelin marinadii ama kastankii xarumihii loogu talagalay furdada si loo canshuuro qaadkaas si bilaa canshuura ku soo galay. Sidaas daraaddeed maantay ayaan halkan joogna ku gubaynaa sida indhihiinuba ay hayaan. Waxaan digniin adag rabnaa inaan halkan ka gaarsiino ganacsatada Soomaaliyeed ee maalkooda u isticmaala inay geliyaan qaadka har iyo habeen ciidanka ciidamada ammaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u taagan yihiin ciribtirkiisa iyo joojintiisa. Sidaasoo kale waxaan u dugeynaa ganacsatada iyo ummadda Soomaaliyeed milkiilayaasha leh doonyaha lagu soo daabulo iyo gaadiidka qaadkaas lagu soo daabulo, iyagana digniin adag ayaan rabnaa inaan dhagahooda ku dhibcinno. Sidaasi la'eg shaqaalaha masaakiinta ah ee lagu qaldo in qaad si sharci darro ah dalka ku soo gelayay shaqo looga dhigo oo ay ka shaqeeyeen, iyagana waxaan uga digeynaa in aysan ka raadinin wax manfaca oo baddu waa micno badan tahay ee meelaha goobaha kale iyo shaqooyinka kale dalka ay ka qaraabtaan oo ka shaqeystaan. Waxaa kale toon rabnaa inaan digniintan gaarsiino cid walba ee gacan ka siisa ee dadkaas baaqa ee ciidamada ammaanka dhagaha ka furaystay ee raba har iyo habeen inay qaadkaas ku soo daabulaan magaalada sharci darrada ah. Sidaasi la'eg, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ammaan gaarsiiyo ciidanka booliiska ilaalada xeebaha, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliska booliiska qaybta guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo iyaguba u istaagay iskaashiga iyo ciribtirka la dagaalanka qaadkan sifada sharci darrada dalka ku imaanayay. Waa qaadkii ugu badnaa ee Muqdisho lagu gubatan iyo markii ay dowladda gabi ahaanba ay joojisay qaadka ka imaanaya dalka Kenya. Cabdullaahi Faarax Nuur Yuriisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.